salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo farsamayaqaanka TV-ga iyo warbaahinta dowladnimadu ama waxay ka bilaabataa inay shacabku helaan adeega iyo heshiiska dowladnimo. Soomaaliya maanta waa wadamada wiigan waxay ahayd maalinta biyaha adduunka, waa waddanka keliya ah ee biyaha ilaa cuntada lagu iibsa la soo gato. Dadka Soomaaliya wax walba way soo gataan. Marka halka markaan ka bilaabo shirka soo jiitabayey marxaladda madaxweyne xilka dhadaxa Cabdullaahi Farmaajo ee doorashada doorashooyinka ra-iisul wasaare cusub, madaxweyne maamul goboleed cusub, khilaafyo siyaasadeed cusub, goleyaasha xijibdo ishaya, waxaasoo dhan waxay ku dul wareegayaan awoodda doorashada oo lagu tartamayo dadku inay fahmaan way. Marka ilaa hadda madaxweyne xilka dhammaaday kama quusan inuu mar kale fursad siyaasadeed la siiyo. Intay madaxweynuhu aanu ka quusanna isaga iyo kooxda kasoo horjeeda ama dadka musharaxiinta ha noqdaan ama madaxda maamul goboleed ha noqdaan, waxa adkaanaysa inay luqaddii ku hadlayaanna ay beesha caalamku fahanto, dadka Soomaaliyeed ay fahmaan, maadaama Soomaaliya ay joogto meeshii ugu dambeysay ee beesha caalamku ay caawinaysay oo amni ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, mushaharsiin ha noqoto, dowlis ha noqoto. Marka weliya Saleemaan dhibaatadaas oo Soomaaliya hortaada wayahay shirkan waa ka duwan yahay shirarkii hore. Waxaan ognahay in Axmed Madobe Saciid Dani oo Muqdisho jooga in shirkii teendhada Fiisooni toddobaadkii hore aysan ka qayb gelin shan cisho halka uu tegayay madaxweynaha iyo xubnaha kale ee dowlad goboleeda ee lagu tiriyo inay taabacsan yihiin madaxweynaha. Mar haddii Axmed Madobe Saciid Dani miiskooda halka ay fadhiisteen, ma la oran karaa beesha caalamka ay ku cadaadeysay? Soomaaliya uu ka baxay oo waagi hore madasha qaran ama madaxda maamul goboleeda iyo madaxweynuhu ay ku kulmi jireen, Axmed Madobe iyo Saciidare iyaga lagu qasbay inay teendhada soo galaan, way caddahay in beesha caalamku labadaba ay ku qasabtay in lasoo fariisto. Su-aasha muhiimka waxa weeye, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha oo xilka dhexe Cabdullaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha maamul goboleed Hir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo koox ah iyo guddoomiye aqalka sare iyo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland iyo musharaxiinta iyo dadka kale siyaasiyiinta u tartamaya oo koox ah. Marka weeye khilaafkaasi bulshada Soomaali ma u baahantay weye? Hadda waxaa taag wax weeye laba kooxood baa isoo horfadhiya oo ku tartamaya kursiga siyaasadda dalka. Dadka Soomaali adkaysi ma u leeyihin xilliga in lagu tarta waa maya? Maxaa nala bannaan? Maxaan u sheegi karnaa shalay shirkii dhacay aflagaada lagu kala tegay? Waxay yidhaahdeen madaxweynaha Galmudug iyo madaxda la socotay oo aan meeshana ka sheegay, waxay yidhaahdeen waxay Saciid Dani iyo Axmed ku eedeeyeen inuu farmaajo ka saxsan yahay. Kadi farmaajo wuxuu ku saxsan yahay inuu doorashadii Koonfur Galbeed madaxweynaha isagu gacantiisa ku samaysto, wuxuu ku saxsan yahay inuu Galmudug gacantiisa ku samaysto, wuxuu ku saxsan yahay 17 Sebtembar kadib haddii uu Hir Shabeelle abaabulo oo guud lagu keeno, wuxuu ku saxsan yahay inuu mataqaana barnaamij diido, wuxuu ku saxsan yahay intii 2016 loo ogolaa oo beesha caalamka dacwoon jiray markuu joogay Kating ulaa Xasan Baakasri iyo Xasan Baakasri. Marka waxa weeye anagu dadka Soomaaliya ka falo haddaan nahay, waxaan u rajaynaynaa madaxda Soomaaliyeed kuwa xilka xildhibaan raadinaya iyo kuwa xilka madaxweyne raadinaya iyo kuwa doonaya in dib loogu cusboonaysiiyo shacabku doortaanba, inay dadka Soomaaliyeed ee maanta biyaha iibsanaya oo korontada iibsanaya oo noloshu ku adag tahay yaan doorashadu lagu adkeen. Marka weliya Saleemaan oo khilaaf adag baa jira oo tartan doorasho ah oo aad iyo aad u adag oo kooxaysi ah oo dowlada shaqo ku jiraan oo garacsada ku jirto oo siyaasiin ku jiraan oo lacag badan la bixinayo, arrintaasaa socota magweyne adag tahay ilaa ay madaxdu ay maskaxdooda aqliga ilaahay ku soo celiyo inay heshiis gaaraan. Wayahay Danjiri Caalin, laba maalin ayaa la fadhiyey shirka albaabada ayaa u xirnaa saxaafadduna dibajoog ay ka ahayd, ma la fahansan yahay qodobada dhinacyadu ay ka doodeen oo dhinacyadu way kala arki duwan yihiin marka la eego Axmed Madobe iyo Saciid Dani dhinaca iyo garabkan kale ee dowladda? Marka qodobada ilaa hadda laga wada hadlay xog ma ka helnay? Qodobada dadka diblomaasiyiinta dad baa ku dhex jiray oo og oo mataqaanaa soo dhex safiirka Maraykanka Yamato ayaa joogay, mataqaanaa James Swam ayaa joogay, ergeyga mataqaanaa safiirka Ingiriiska joogay, waa la doodayay. Dhibaatada jirta waxa weeye dadka daawanaya TV-ga Soomaali Channel loo fahmaan haddii madaxweynuhu aanu dhexdhexaad ka ahayn in dalkii doorasho la aado, madaxweynuhu ka dhammaaday aanu isagu oday ka noqonayn maadaama isagu yahay ninkii loo dhaariyay ee kitaabka Ilaahay ku maray,
aanu madashii dadkii mideeyneen oo aanu kuraasi waa 4.5 oo aanu ree wasaarihii dalka aanu beeshiisa mideeyneen oo gudoomiyaashii aqalka sare iyo aqalka hoose aan beeshooda mideeyneen oo aan dalkii doorashada dambe aadayaan wixii qaba ilaa kuraastan iska leh haddaan dadka aqalka kusoo noqonayn oo madaxweynuhu ku doodayo iyo saxaafadiisu iyo kuwa kasoo horjeeda ee mucaaradkuba ay is eedeynayaan dalkii degenaansho siyaasadeed ma jirto. Marka hadda waxa weeye dhibka jira waxa weeye waxaa lagu dagaalamaya oo la isku xaqiraya aniga ayaa iska leh masraxa siyaasadeed iyo iskama lihid. Marka dhibkaasaa jira oo beesha caalamku ay ku daashay haddana 8 April waxaa ka dhiban 2 bilood xilku wixiru ka dhammaaday maalmaha ka dhiban 3 maalmood baa ka dhiban oo hadday oo 2 bilood muxuu xilgaaday. Marka waxay muhiimad waxay tahay doorka xukuumadda meesha uu ka baxay doorkii madaxtooyada meesha uu ka baxday sharci dejin meesha uu ka baxday marka dalku maqalalaas uu caadaya. Marka dhibkaasaa muuqda oo ah ilaa hadda madaxweynihii ayaa dhexdhexaad ka ahayn tubta doorashooyinka wayahay beesha caalamka oo shirkan garwadeen ka ah ma la xaqiijiyey in ay holka shirka ama miiska wada hadalka ay fadhiyaan mise banaanka ay ka joogaan oo kor ay kala socdaan waxa xogta socota beesha caalamku goobta shirka ma joogto xiliyada break timeka mataqaan waxaa jirta xili dadku iyaga la isaga dhex baxay break timeka ayay leeyihiin ma garanayo inay mataqaana xiliyada break timeka ayay la kulmayaa si gargaar ah oo qof walba sikis sheeganaya. Marka xilligaas ayay madaxdu ay u sheegaysaa doodu meeshay marayso. Marka waxay madaxda Jubbaland iyo Puntland laga helay inay aada ula yaabeen madaxweynaha galmudug shalay wuxuu miiska la yimid oo uniformaaja saxsan isagoo doorka ku faanaya dhuusamareeb arrintaas oo laga helay safiirka Ingiriiska. Wayahay marka la eego golaha amaanka ee qaramada midoobay bil gudaheed loo maray go'aan ka soo saareen arrimaha doorashooyinka Khamiistii waxay yiraahdeen hoggaamiyeyaashu arkaan degdegna doorasho loo qabto isla gelinkii dambe Khamiistii waxaa soo baxday in fila Soomaaliya ay tiri shir baa la qabanayaa 3 April oo laga wada qaybgalayo Puntland ay tiri beesha caalamka ayaa qabanaysa shirka waa tageynaa. Marka la eego golaha amaanka qaramada midoobay waxaa la soo wariinayaa in dowladaha codka ku leh fiitoga in ay ku hanjabayaan in cunqabateyn ay saarayaan haddii shirkan uu fashilmo siyaasiyiinta ama xubnaha maamulada ama shakhsiyaadka ka dambeeya in shirkan uu fashilmo ma arrintaas ma suurageli kartaa in cunqabateyn markan la guda galo si ay dhageystayaasha iyo dawlashana u fahmaan waxa weeye geeska Afrika qallaasa siyaasadeed oo xun baa wuxuu ka taagan yahay oo meedii ugu weyneed Ethiopia Eritrea Sudan doorashooyin badan baa kasoo socda Kenya Djibouti. Marka Soomaaliya waxay ahayd wadamada ugu nugul waxaana ku nool Soomaaliya argagixisada ugu qatarsan qaaradda Afrika oo caalamku la dagaalamo oo dhibaato badan doraad iyo maalmo ka hor gaarsiisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka caalamku waqti wada dheer buu soo maray in marxaladan lasoo gaaro ilaa 2009-kii markii loo xildhibaan labada golo qaran la isgeeyey. Marka beesha caalamku marna ka yeeli mayso madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka ah oo 5 sano ka hor aan kuraasteen ku fadhin oo raggii ku fadhiyey ka tageen booskan 5 shanta soo socotana insha allah madax cusub ay iman doonto. Marka beesha caalamku istaraatiijiya u goosan gaar ahaan dalalka deeqda Soomaaliya siiya ee ka caawiya amniga AMISOM tababarka ciidanka wadada amaahda Soomaaliya laga cabsiyo deynka in Soomaaliya laga cafiyo tababarka booliiska mataqaanaa xabsiyada horumarinta dumarka iyo dhalinyarada arrimaha caafimaadka oo COVID-19 ugu dambeeyey. Marka beesha caalamku marna kama yeelayso in Soomaaliya dib loo celiyo taas baan ogahay xamarna madaxda maamul gobol kama tegayaan ilaa inta heshiis laga gaaray. Wayahay mar haddii ay sidaa tahay shirkan rajo intee laga eg ayaa laga qabi karaa in uu natiijo ka soo baxdo? Waxaan ognahay in biri la isku laaban doono oo fadhigii sii dhici doono maanta halkan la geliyey shirkii ugu dambeeyey oo la isku arkana dhuusamareeb fashil ayuu kusoo dhamaaday. Madaxdu inta qolka wada galaan oo wada hadlaan heshiis ma geli karaan? Kor dad Soomaaliyeed baanay qof kasta oo Soomaali oo idaacadda Soomaali cable dhageysanaya waxa Ilaahay waa u duceeyaa ummadda madaxda Soomaaliyeed marxaladii Xasan Sheekh Saar oo kale la isku haystay Ilaahay baa naga soo gudbiyey sidii Shariif Sheekh Axmed waan garanaynay oo mataqaana xilligii hoggaamiyey kooxeedyada xildhibaanada loo diidayay. Tanna waxaan ka sugaynaa in madaxweynaha xil ka dhamaxa Cabdullaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta Ilaahay uu aqli ku soo celiyo haddaanay dadka Soomaali aanay heshiin meel xun bay ku heshiinayaan oo intaan ka liidata
oo intaan ka sharaf badan oo intaan ka dib badan marka way wixii 20kii sano hore laga bartay ayaa fiican in la barto qof Soomaaliyeed oo intu mataqaana ama han noqdo maxkamadii Islaamka han noqdo ama xilligii hoggaamiyaha kooxda han noqdo ama xilligii han noqdo dawladdii kumeel gaarada han noqdo hoggaamiye Soomaaliyeed oo wax ay beesha caalamku diidan tahay intu diiday xafiiska sii fadhiyay la hadda maan lahayn maxaa dhacayde dadka Soomaaliyeed ilaa hadda cunu qabateentu waxay ugu socotaa faragelintu ugu socotaa inay heshiiyaan marka waxaan ka codsanaynaa madaxda hadda jirta ilaahay uga baryaynaa inay ummadda u ogolaadaan maadaama doorasho la aaday marka madaxdu hadda aanay heshiin waa la heshiisiinayaa taas waa la aaminsanahay waayahay qodob labaad ayaa la hadalhayaa siyaasiyiinta gudaha aad loo hadalhayaa mararkii ugu dambeeyey oo soo shacab baxay markii baarlamaankii uu shiran qabanayaa yiri oo aad looga shakiyey in mudukordhina jirto waxaan leeyahay haddii shirkan socda uu fashilmo go'aanka labaad wuxuu noqonayaa in mudukordhinta lagu dhaqaaqo talabadaas ma tahay mid farxad gelinaysa daanyaasha Soomaaliya mudukordhinta uu socota ama maxamed cabdullaahi farmaajo ha jeclaado ama maxamed muqsal ha jeclaado ama xildhibaanku ha jeclaado annaga dadkeena Soomaaliya ka kulanqooda waxa aniga ila muuqata aniga gaar ahaantayda hadday timaado mudukordhin dagaal sokeeya la gelaya xamar rajab hadaa ka bilaabanaya waxa ka bilaabay kacdoon baa ka bilaabanaya gobollada ay ka bilaabanayaan marka waxa weeye hadda khilaafka gada iyo hiiraan iyo inta kale ay u taaglaanahay haddii xamar muddo kordhin timaado yaa muddada loo kororsanaya meel la isgumaystaa la rabaa meel la isbahdilaa la rabaa maxaa keenay dad biyaha iibsanaya oo korontada iibsanaya madaxda hadda joogta yay bil siisaa yay iskuul ka bixisaa yay cunto siisaa hurmad dalka u heshiiyaa la diidaya marka waxa weeye muddo kordhintu waa masiibada ugu khatarsan ee aan ka digayno yaan muddo la kororsan warshaday baa timid madax baa kaa horreysay xafiiska waa baneeyey haddaad maamul goboleed tahay haddaad madaxweyne federaal tahay haddaad ree wasaare tahay ummadda u ogolo haddaad inta qofka soomaaliga aqliga wanaagsan aan u garan karayn muddo kordhintu maamul goboleedyada ku fashilmay muddo kordhintii xukuumadii ku fashilmay madaxda ka horreysa ku fashilmatay balka waddadii lagu fashilmay haddii lagu dhaqdo waxaan u aragnaa in waddanku uu dagaal gelayo wayahay gabagabadan joognaa fariintaada hoggaamiyeyaasha Soomaalida ee aayaha Soomaaliya masiirka ummadeed ee iminka ka shiraya marar badanna buuq uu ka soo yiray oo lagu baxay doodooda siyaasadda fariintaada maxay tahay qolo fariinta waxay tahay inaan ummadda u duceyno Ilaahay ummadda Soomaaliyeed culays iska qaad waxa dhacay ummad maanta biyihii dalkooda ku hoosiray wabiyada qaar dushay maraan qolo hoosay maraan dadkii biyihii iibsanaya oo mataqaana ciidii iibsanaya oo waddadii iibsanaya oo naftooda iibsanaya markuu ilaah culays ka qaado madaxda Soomaaliyeedna madaxtinimadu ma aha xildoon iyo xoolodoon madaxtinimadu waa xaldoon haddaad xal keeni kareen ummadda ka hor dhaqaaq baan leenahay ummaddana ugu ogolow inay ummaddu ay iyadu la timaado xalkii ay uga bixi lahayd abaartan biyola-aantan koronto la-aantan iyo colaadda anaga intaasaa loo muuqata aad baad umahadsan tahay danjire maxamed caalin oo ka faallooda arrimaha siyaasadda geeska africa si gaar arrimaha soomaalida aad u taxaliiliya ayuu ahaa waqadka telefoonka magaalada helsinki ee dalka finland iigu waramaya barnaamijka wardahoon ayuu la hadlayay danjiraha waad maadsan tahay danjire premier wallet waa application cusub oo uu ku keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier